مدحنا الصومالي حسن الشيخ محمود يا حلا لكل محمنا كوحد يسا سكرران كي يو بي دي واي كوال هلين اما وغور بحي حالات السياسية دي الصومالي كولن كان وكدعي حارونتو مدحتوية دي الصومالي يو مدحنو كاقه اللي يوغو هرينتي بقود بكل الدوان وحال كدل كلا حرارا قار هانا وحاو كاقه اللي ارمها السياسة دا وحاو مدحنو الشيقي ان صومالي السياسة دي دو هدا يكو سعو تميشي هو ناكسنيد وحاو فافاين كبحي شركة مدرشة وتشيقي قراني مقالة دا موضشو قسعودي هو قامياشا ماملادة كونفورتي دالكا اي دولادي فدرالي صوماليا وحاو الشيقي ان تقيد دا madaxweynaha Jubaland aysan wax weyn ahayn waxna uu sheegay shanta maalmo inuu soo wajahan madaxweynaha Jubaland uu dib ugu soo laaban doono shirka madasho oo tashiga magaalada Muqdisho isla markaana la soo saari doono toddobaadkan dhamaadkiisa ilaa kan soo socda bilowgiisa war murtiyad rasmi ah oo shirka soo baxa oo ah dalka in loo jeheeyo nidaamka doorasho ee qof iyo codka waxa uu sheegay in baarlamaanka looga baahan yahay in lagu cadaadiyo sida ay u meelmarin lahaayeen dhammaan xeerarka arrimaha doorashooyinka la xiriira isla markaana dalka uga dhici lahaa doorasho qof iyo cod madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu rajo weyn ku qabo in dawladda kala duwan oo ku yaala gobolka Geeska Afrika iyo barigaba ay ku cadaadin doonaan iyo kuwa saaxiib la madaxweynaha Soomaaliya ba madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam in dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho oo maalmo ka hor ka baxay soo ka carooday shirka madasho oo tashiga qaran gaar ahaan cutubka la xiriira galka doorashooyinka oo dhamaan dhinacyada oo dhan isku khilaafsan yihiin adeega Wire Nations wuxuu ku sahlayaa in aad igoo jooga Yurub ama Canada aad halkaaga Afrika ku sugan si toos ah lacag ugu diri karto qiimo ku qanciya iyo degdeg siimo kala soo deg hadda Play Store ama App Store Wire Nations adeeg loo bogey lana mahadiyay dhinaca kale madaxweynuhu waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka oo xubno kamid ah isla madasho ay ka weydiiyeen su'aalo la xiriira sida ay doorasho qof iyo cod uga hor gali karto gudaha Soomaaliya waxaana madaxweynuhu uu jeediyay xubnahan warbixin guud oo uu sharaxay waxyaabaha kala duwan ee ay tahay dalka inay ka dhacaan wuxuu tilmaamay in dhammaan degmooyinka Soomaaliya inta ugu badan doorashooyinku ay ka dhici karaan inta laga qaban karo imtixaanka waxbarashada ee dowladda federaalka laga qabtayna ay ka hirgeli doonto hadii Allaah wada la raali ka ahdo waxa uu sheegay in guddiga doorashooyinka la magacaabi doono toban ka xubnooda ay doorashadaas u dhan mas-uuliyadaha iyo qabashada yeelan doonaan waxa uu sheegay in waxa kaliya ee xukunka uu kaga tagayaa in qoniso doorasho qof iyo cod xubno ka mid ah madasho waxa ay madaxweynaha ku soo jeediyeen su'aalo la xiriira sida doorasho qof iyo cod ay Soomaaliya uga hirgeli karto waxayna sheegeen in loo baahan yahay madaxweynuhu fasaxo doorashooyinka dowlad goboleedyada oo xubnihiisa ee UPD qaybaha u sharaxan dowlad goboleedyada uu geysto ee madaxda si ay doorashadan ula qabtaan waxana madaxweynuhu sheegay hadda inuusan dagaalkaas geli karin oo uusan qabanayn ama uusan aadin doorashooyinka dowlad goboleedyada oo uusan u babacdhigi karin dagaalka in la bedelo madaxweynaha goboleedyada ee uu taa bedelkeeda xoogga saaray iyagoo ay noqdaan kuwa la qabta doorashooyinka qof iyo codka madaxweynuhu waxa uu ka hadlay galka ammaanka waxa uu sheegay in ciidanka dalka uu dhisay argixisada laga adkaaday hub badan la soo iibiyey waxa uu sheegay in 4 diyaaradood oo helicopter la keenay oo dawladdu ay soo gaday waxa uu sheegay in 2 diyaaradood oo kuwa dagaalka hadda yana la soo iibiyey oo ay diyaarsan yihiin oo ay dhawaan hawlgali doonaan madaxweynuhu waxa uu sheegay oo kale in xoreynta guud ee dalka uu ka soo jeesan doono 3 bilood ee soo socota oo Soomaaliya u jeheyn doono 2025 ka jid barwaaqo soorna oo dhamaan kooxaha argixisa ee dalka laga guuleysto waxa uu sheegay ciidamada kala duwan ee u dhisay hubka uu soo iibiyey diyaaradaha oo keenay dhammaan ay noqon doonaan waxyaabaha xukunka madaxweynaha ku saacidaya si uu 2026 doorashooyin qof iyo cod uu qaban doono waxa kale oo ka hadlay dhinaca dhaqaalaha iyo boobka kala duwan ee dhulalka danta guud waxaana uu sheegay dhaqaale kasta oo dhul dowladeed oo la gaday iyo lacag kasta oo la aruuriyeyba lagu soo iibiyey diyaarado iyo hub iyo xoreyn waxaana uu sheegay in dhammaantood ay yihiin waxyaabo waddanka Soomaaliya qiimo weyn ugu fadhiya waxaana madaxweynuhu iska diiday eedda la xiriirta in keligiis uu noqday cidda wax kasta isku koobtay waxa uu sheegay in dhaqaalaha dalku sare u koray oo uu socday oo horumar xoog leh u gaarsiiyey 1.3 billion ay miisaaniyaddu gaartay 424% uu koror miisaaniyad jira sanadka 2025 taas oo uu sheegay inay ku timid wada shaqaynta hay'adaha dowladda iyo lacagta oo la ilaaliyey buu yiri xadigeeda iyo sida dhammaan dhinacyo kala duwan oo qaadaya loo miday waxaana uu sheegay in wax kasta oo lagu eedeeyay oo ahaa boob dhaqaale oo xoogan iyo dhulal la gaday waxaas oo dhanba wixii lagu sameeyay ay noqdeen hub la soo gaday diyaarada la soo iibiyey ciidan la dhisay la tababaray loona diyaariyey in hadda galaan xoreynta dalka waxa uu sheegay oo kale in Soomaaliya waxa kaliya lagasiga uu kaga tagaya ay tahay in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo tan waxaa loo arkaa inay ka mid tahay ajandayaashii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed Bilihi la soo dhaafay sida xoogan loogu tuhmayay in xukunka ama uu sheegay kaliya inuu ku wareejin doono doorashooyin qof iyo cod waxa uu sheegay in ciidan badan u tababaray kuwaas
taasna hadda ay diyaar yihiin waxaan anaga xusuusa madaxweynuhu maanta inuu tabar ugu soo xiray xeerada ciidanka Beledweyne ee cutub kamid ciidanka xooga dalka gaar ahaan si gaar ah madaxweynuhu diyaariyo la amisan yahay 800 ay yihiin saami qaybsiga madaxweynaha ee hoose oo kuwaas oo la sheegay in lagu hubayn doono hoobkii ugu dambeeyay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka heshay dalal kala duwan oo ay ka mid tahay dalka Masar waxa kale oo madaxweynaha filashadiisa in Axmed Madobe shirka madasha dib ugu soo laabto shan maalin gudaheed ilaa hadda fasir kala duwan ayaa laga bixinayaa waxa sala xaqiijinaya inuu jiray dadaal xoog badan oo ay garwadeen ka yihiin dowlado kala duwan oo madaxweynada Soomaaliya shantii maalin la soo dhaafay dadaal xoog badan gelinaysay inay ugu qanciyaan Axmed Madobe in dib shirka ugu soo laabto isla markaana jadwalka doorasho ee xamar ka soo baxa ee madasha soo saarto lagu dhaqmayo xubnaha madaxweynaha la kulmay kooxda isku raranka intooda ugu badan waxay xalay aad uga shaqeynayeen oo maalmihii la soo dhaafay dadaal ugu jireen in Axmed Madobe sii fogaado oo uusan soo laaban oo doorashooyin dadban Soomaaliya ay aado sababta oo kuwa badan oo kamid kooxda madaxweynuhu waxay aad u xiiseynayaan doorashada dadbaneed ee la aadalana dadajiya doorashada dowlad goboleedyada si ay fursad jaani siyaasadeed u helaan oo madaxweynayaal iyo tartan ay ugu galaan doorashooyinka dowlad goboleedyada waxaa naga xusuusa shirka madasha watash weli inuu hoggaamiyaasha aysan magaalada Muushu kala tegin qolo kastana ay dowladda federaalku dadaal badan gelinaysa Axmed Madobe in ay jid kasta u marto si ay magaalada Muqdisho ugu soo celiso laakiin ila wareediyo dhinaca Jubbaland oo aan la hadalnay waxay sheeganaysan weli u qorsheysnayn inay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho ha yeeshee waxaa jira oo kale warar kale oo yana dhinaca kale tilmaamaya inuu jiro cadaadiskaas laakiin sida ay meelmar noqon karto in Jubbaland aqbasho in doorasho magaalada Muqdisho laga soo jaangooyo laga hirgeliyo Jubbaland ayaan la aqoonin iyadoo 2019 Agoosto Axmed Madobe u gabi ahaanba diiday in doorashada ay u maamusho filo Soomaaliya waxaana doodaha waaweyn ee Jubbaland miiska ay maalmihii dhowaad kaga tagtay kamid ahaa arrinta doorashada gaar ahaana degmada Ceelwaaq xildhibaan golaha deegaan ka soo baxaya in ku dhawaaqidiisa magaalada Muqdisho laga sugo ayay diiday dhinaca Jubbaland oo ay sheegtay inaysan raalli ka ahaan doonin ma ogtahay in Dr. Shafiic Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka uu heeganku ugu yahay isbitaalka Shafiic ee magaalada Muqdisho ugu dambeyn madaxweynuhu shirkan uu u jeediyay ama uu la qaatay xubnihiisa siyaasadeed waxaa la aaminsan yahay inuu laba ujeedo uga gol leeyahay oo ah midda koowaad ay tahay inuu weli muujiyo in markii ay jug siyaasadeed ku soo dhacdeen iyaga dib ugu soo laabto oo iyaga la talan yahay iyadoo bilihii la soo dhaafay ay si weyn u cabanayeen kooxda madaxweynuhu oo ay sheegayeen inaysan madaxweynihii arki karin wixii dhaqaale dowladnimada la isku koobay iyagu magacii iyo eedii ay si gaar ugu dhacaysa laakiin aysan faa'iidada dowladnimada helayn taas waxaa la aaminsan yahay inay u tahay madaxweynuhu inuu isku muujiyo inuu weli haysto tiimkiisa dhinaca kale waxaa la aaminsan yahay madaxweynuhu inuu warka ah in Axmed Madobe soo laabanayo inuu dalka xoreeyay in dhaqaalihii sare u socday in doorashooyin qof ficooda ka dhacayaan inay fariin kale oo madaxweynuhu doonayay inuu publicga uu ku jiheeyo labada arrimood ayaa la aaminsan yahay madaxweynuhu arrintan inuu uga gol leeyahay oo dib isaga qaado culayska siyaasadeed ee soo gaaray kadib maqnaanshihii hore ee Puntland inay haddana ku biirtay dhinaca Jubbaland haddii aad ku nooshahay America, Europe, Canada waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabta adigoo isticmaalaya adeega PC waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kala EVC, Zelle, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteenu waa PC.